adduunyadu sideedaba subaxdii timaadaba halkay shilay ka soognayd way ka sii socdaa shoo sagaal geeddii laga guur saraa looga fooftegay sayladaha adduunka iyo saanadaasi ganacsiga warshadaha sameeya iyaguna sidoo kale saacaddii timaadaba sanaco kaloo cusaybay dadweynaha ku sooraan yawadud suuqyada dalkeenna safarada ashcaarta sitimaanka wiiga shirkadaha sameeya hadba ay sirgooyaan bay inoo sahlaano saacad noogu keenaan sadarkiiyo ujeeddada aan kuu sifeeyey soo dhowowo ilaa arag sidii sayladii dubay suuqyada casriga ee iidda loo sameeyey burco buracaasaa ka laga furay maxaa saambal nooc yaal shaadhadkii ugu sarreeyey surwaalaadka ciidiyo suudhkoo rag waaweyn iyo sabaygu xidhan karo kaba saanta maaso sancadooda yaabtiyo sadadkii haweenkiyo tobab suuf xariiro hablaa loo sameeyiyo sinjigii dharoo idil allah suuqan cusub ee bandhig faleedka dharka ciidda lagugu soo bandhigayo ee laga furi doono hotel daalo burco dhexdiisa ayaa la furi doonaa 19-20 bishan barakaysan ee rabadaan suuqaasi oo aan weli la furin ayaa maamulka suuqaasi waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba ganacsatadii isdiiwaangelisay iyo ciddii kale ee danaynaysa inay halkaasi ku soo bandhigaan alaabooyinkooda ganacsiga ee dharka ciidda loogu talagalay inay ku soo diyaar garoobaan iyadoo sidoo kalena maamulku uu dadweynaha ku dhaqan gobolka togdheer uu ku wargelinayo ee suuqaasi la diyaarinayo 19-20 bishan barakaysan ee rabadaan wixii ka dambeeyana ay halkaasi 10-ka ugu dambeeya bishan rabadaan ay ka iibsan doonaan dharka casriga ah ee loogu talagalay ciidda haddii ay tahay dharka dadka waaweyn dharka caruurta dhammaan ba alaabooyinka laga iibsado kostomaatigyada haddii ay tahay saliidaha shaambooyada kiriimada cadarada iyo dhammaanba udugo guryaha iyadoo suuqaasi aanu ahayn mid ku cusub ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi togdheer uu yahayna suuqii lagu soo dhigay carwo ganacsiyeedkii 9aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku yaala bartamaha hoteel daala burco bartankiisa.